ayeydeyda waxay ooga booqday simaha, baahi, macluul iyo gogol la'aan iyo daryeel xumo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Nabi Maxamed intii Soomaali ah dal i dibad intii joogto inay isoo caawiyaan. Waxaan ka baqaa, waxaan u sheegaa inay isoo caawiyaan, ila ogaadaan oo ma arkino baahideeda, ay ila daryeelaan ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa inay ila ogaadaan, rabaa waatana gacmaha way ka kagtay, baahi waaye. Annagoo ummadda Nabi Maxamed isku ah intaa isdaryeelno, is ogaano, way fiicanta intii ummadda Nabi Maxamed ah inay isoo ogaato ayaan u baahanahay. Gogol la'aan, baahi, macluul iyo guri la'aan waxay hadda ma arkino ay ku jifto, hataa ujeediin saanaan ku hayaa. Intaa isoo ogaatiin ummadda Nabi Maxamed ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa intaasaa idin sheega, aan ogeysina walaalahay ummadda Nabi. Hooyaday 80 jir ah oo marta 5 sano sariir fool ah, rafaad isla oo boodaha uga baqtay, labada simoodba ebir ah, lafahooda baboqeen, oo 80 jir ah, gaajada ii dheer, golol humada saase oo sajaayad oo ebir aan ku seehi. Hooyaday waxaana siimahay rafaad isla lafaheeda dhoon. Hooyaday 80 jir ah, gaajo la dhimatay, gaajo rafaadka islaanga u gashay. Hooyaday waxaan siimalihi, hooyaday mahay, waxaana siimahay, hooyaday waxaana siimahay rafaad islaami ii yaro abeen iyo dharaar dhahdooda saana u haya feerahay u saaranta. Ayeydeyda oo 80 jir ah oo ani leehayo, oon dhigaayo, oon qaadaayo, oo ii sheeg labada simood iiga boqde, hooyaday kalena waa waayeel, baahi iyo ii sheeg gogol la'aan iyo guri la'aan. Amadaan daris baan nahay, markaati baan ka nahay, inay dhib qabto. Alxamdulillah, habeenka gaajada dhibkeeda qayladeeda waan maqalaa. Inay gaajo u baqtada qatar ah, biyo madow waa la siiyaa, biyaha way soo mataqi. Maxaan rabnaa ummadda Nabi Maxamed, islaam baan nahay maamadan inaan la soo caawiyo. Gogol la'aan simaha way ka buuqday, joodari ma haysato, wax lagu jadiimiya ma haysato. Maxaan rabnaa ummadda Nabi Maxamed meeshaa joogtaanba, maamada anaga daris baan nahay, qayladeedii oo hinteedan habeenka la seexan weynay, anagana qaxooti baan nahay, waxaan ku caawinna ma hayno. Maxaan rabnaa muslimiinta meelay joogtaanba inay noo naxariistaan oo maamadan wax ku soo taraan. Yaan rabnaa